ninkii wehen weyn hoggaanka dalku halkaa ugu hadhaa fariin hebel waa erayadii agwaan xasan dhuxul laabsaarax iyo weliba laxankii maxamed miir xaaji tumisti axmed weli ibraahim furunle oo dadka baxsan ee aad ku dhegaysan doontaana waa kooxda xidigaha geeska Alanka,
hebel hankagu hadafo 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 hankagu hadafo rehebel woka oru marai duki hoye nikiu hawai bogan kadalko Hankagu hadafo, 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 hankagu hadafo rehebel. Rugumo, rugumo, ruguma pasio. Hadafo, hankagu hadafo rehebel.